Badhasaabka gobolka Hawd ayaa maanta kormeer shaqo ku soo maray degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd halkaasi oo xaalad abaareed oo baahsan ka jirto. Badhasaabka gobolka Hawd ayaa intii ku guda jiray kormeerkiisaasi waxa uu ku urgalay xaaladda abaareed ee ka jirta degmadaasi Gumburaha Banka. Bulshada kala duwan ku dhaqan degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd ayaa ka deyriyay xaaladda abaareed ee ka jirta degmadaasi Gumburaha iyo guud ahaanba gobolka Hawd waxayna baaqayla dhaana u direen xukuumadda Somaliland. ka codsanaynaa dawladdu wixii ay karayso ee awood u leedahay iyo hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa wadaniga iyo kuwa Ilaahay wax siiyay maanta ganacsiga tijaarta ee waxaysta inay dadka ka hooseeyo u naxariistaan. maanta biyalaanta ka jirta waa mid laba Gumburaha waxa la og yahay waxa ku hareeraysan ilaa 5 tuulo oo aan lahayn baraago ceel biyoodna aan lahayn sida magaalo xaali oo kale والعصا وكله جمبرته وضوكله هنجرجرايا دبا ميجاج أنت بوح براجي مشران وحن ضمان بالشدة الرئيس مالان يهيدها محلي جا كوا وطني جا كوا عالمي جا يدولة بوحن قعد صنعنا إن أي سيدك دجاجات كاس يولسوا جاران بيلان علوس أيات شرته مركا وحن قعد صنعنا oo dawladda Muuse Biixi Cabdi iyo cidii la shaqaysa iyo hay'adaha dhamaan waxaan ka codsanaynaa biyo hadii ay tahay taakula kala hadii ay tahayba in aad loogu soo dadaalo maanta waxa jirta biyalaan waxa weeyaan biyalaantaasi waxa ay ka jirtaa gobolka oo dhan maaha Gumburaha qura gobolka Hawd oo dhan bay ka jirtaa halkaan imkaan joogno Gumburaha Bankaana waxaanu cadeynaynaa inay ka jirto abaar biyalaan dhabihi xukuumadda Somaliland hay'adaha caalamiga ah dadka ganacsatada reer Somaliland cid kasta waxaan ka codsanaynaa in dadka si degdeg ah biyo loo soo gaaro. gabagabadii waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Gumburaha Banka Xasan Daahir Xirsi iyo badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide. haddii aan ka warramo deegaanka maalmihii ugu dambeeyay oo dhan inta ay xukunta degmadani ayaanu maraynay ayaanu eegaynay meel dhaanta oo aad istiraada halkaas loo ciirsan karaa ama lagu bixi karaa oo aan soo aragnay ma jirto waxa ka taagan baahi biyo la'aaneed oo baahsan oo fara badan waxa lagu cabaa ee biyo ugu dhawi waa biyaha ka yimaada darar weyne ama jaleelo ama aw barkhad leh ayaa halkan lagu cabaa maanta dadka wax karaya in ay biyo darar weyne ama aw barkhad laga soo qaaday oo foosada biyaha ay $3 iyo badh iyo wax u dhigma ay tahay inta karaysaaba way iska yarta saaka waxaanu ku jirnay kormeer aanu maalmahan ku jirnay maadaama xaalad abaareed dalka ku soo korodhay waxaanu go'aansanay inaanu dhammaan tuulooyinka iyo degmooyinka marno si aanu xaaladiina nololeed iyo taabaareedba wax uga ogaano ilaahay waxaan idinka baryayaa subxaanahu wa ta'aala baahida ka cabanaysaan biyaha ah ilaahay inuu biyo degdeg ah inoo keenaan ilaahay inooga baryayaa subxaanahu wa ta'aala annagu ka gobol ahaan ama aanu baaq diri karaynay dawladda waa gaarsiinay Gumburaha haddaanu aragnay waxa taala xaalad adag oo biyo la'aaneed waxaynu u diraynaa dawladda hay'adaha ku shaqo leh dawladda laamaha dawladda ee ku shaqo la caawinta hay'adaha caalamiga ah dadka deeqaha bixiya iyo dadka gobolkan u dhashay ee muxsiniinta ah iyo kuwa Somalilandba dhammaan baaq baynu u diraynaa dadku saaka waxay u baahan yihiin biyo ay ku noolaadaan. Maxamed Shiciir Axmed warbaahinta qaranka Somaliland magaalada Balli Gubadle.